Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka ucud, ayaa waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliland ee ay ugu horeeyaan arrimaha sicir bararka iyo sidoo kale mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Waxaanu Injineer Faisal Cali Waraabe uu fariin u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa ogtihiin maanta maceeshada dalkeenu halka mariso, waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku mariyo sicir bararka taagan, waa ogtihiin layrkii korontadii halka mariso, waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel wax dhigtaan kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo ma istaahilo. Waa cad madaxweynaha Muuse Biixi inay ka go'an tahay inaanu kursigan ka degin siduu doonana uu ku fadhiyo. Hadda waxaa idiin sheegayaa shaashay Soomaalina, waani waa garanaysaan Faisal Cali Waraabe, maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato, dan umadeed ma wato, kursigaa la macaanaaday. Waxaanu dalku u taagan yahay khatar ku jira inuu saacaddii 94-kii uu ahaa isagu ahaa xubno u waaweyn dalkaas dagaalka sokeeye sameeyey inuu maanta dalka gaarsiiyo, ayuu jeeray. Ma waxaa weydiinayaa, ma qof baa iyo ummad iyo qarankee baa weyn? Waxay ila tahay dadka macaash dariga leh ee lacagta badan gashaday, maanta aan codkoodii la maqleyn oo dhibaatada wada Muuse aan maanta ka hadleyn maalin kala garan doonta haddaydu maanta ka hortag weydan balaayo waa laga hortaga. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliland waxgaradka culimadiinka salaadiinta war Muuse waa ugu qaldaya qabta dalka khatar buu geliya. Wuxuu soo afjaray demoralisationki uu soo afjaray doorashooyinkii one man foot ee 2022 aynu ku dhaahanay uu soo afjaray. Sharci aan oolin oo aan samaysnayn ayuu leeyahay waan hirgelinaya. Sharci dowla ura toos loo doortaa dalkeena ma sharciisi ma yaalo. Ninkaa maxkamadda oo hadda noqday karaan isaga u jooga ayaa ku soo tuuray kelmaddaas. Hadday taasi jirto waa in baarlamaanku kaga maalintagaa inay suurtagal tahay oo sharciga la sameeyo, sharcida hore in la bedela, markaasuu sharci noqonaya. Laakiin guddoomiye maxkamadood oon eegin sharciga oo eega uun madaxweynuhu wuxuu rabo wax lagu dhaqi karan maaha. Ugu dambeyn wuxuu baabiyey commissionkii shalayta u dambeysay. Sidaa awgeed waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne kaba kursiga banaysa si dalka loo doorto madaxweyne dadku ku kalsoon yahay, asxaabtu ku kalsoon yahay oo doorasho gaarsiiya. Taasna waxay ku imanaysaa habkii ahaa boorame lagu sameeyey, boorame tuuga ku imanaysaa. Maadaama aad soo gowracday, aad gowracday demoralisationkii habka inoo furay waa kaas. Waxaan leenahay madaxweyne dalkan 50 sano wada waa la arkay kabaasitideedi iyo malihid awoodeedi malihid wa shacab reer Soomaali laa nuxariistay cali khaliifa oran jiray cali khaliifa warbaa war ninku waxba iskaa karin maayo dalka ma wadi karo iyo oran jiray waxba ma wadi kara Muuse dalka yaanu maanta madaxda isku keen garinin wuxuu marayaa halkii 92-gii uu curyaamiyey golihii dhexe ee SNM Ibrahim ee gudoomiye ka ahaa ee koormikii gaadho waayeen. Maantana wuxuu baabiinayaa xukuumadii duqnaasayshay ee asxaabtii. Wax la qaata maaha, adigana waa idin baabiinayaa, ana waa joogayaa. Haddaba waa weyn wada baaba'inahay, shirbeeleed baynu qabsanaynahay, badbaado qarane shacab u diyaargarow, u diyaargarow maleyna. Waxaan suurtagal ahayn